Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku soo dhawaada daawada yaal. Taxana in ku soo bandhigay doono dawladdi Ismaaniyiinta iyo aasaasihii dawladdaasi Ismaaniyiinta iyo sidoo kale boqoradii isaga ka dambeeyay sida ay xilka u kala dhaxleen. Qaybta koowaadna waxaan ku soo bandhigay doona aasaasihii dawladdi Ismaaniyiinta Ismaan Buni Ordogoraal oo sidoo kale loo yaqaan Ismaan Bay. Kaarso waxaan soo xishmad la kaaga codsanayaa hadii aad ku cusub tahay channelka inaad subscribe saarto sidoo kale video-ga like saar aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aabaha boqorada Al-Gaasi Faqraddiin Cusmaan Binu Ordogolaal Binu Saleeman Shaah wuxuu ahaa hoggaamiyaha qabiilka Kaay wuxuuna mas'uul uga ahaa salaajiqada Ruum xuduudda Brisanda. Salaajiqada markii ay burbureen wuxuu aasaasay Cusmaan dowlad loogu magacdaray Cusmaaniyiinta oo ka talinaysay muddo 600 oo sano ah dhulka Carabta, Anadol iyo mandaqada Balqaan. Taariikhda dowladda Cusmaaniyiinta waxay ahayd boqortooyo Islaamiya oo awood yeelatay qarnigii 13-aad. Deegaano ay ka mid yihiin waqooyi galbeed waddanka maanta loo yaqaano Turkiga, boqortooyadu waxaa asal ahaan bilaabay ismaamul beelaha ka jiray deegaanada Antanolia waqtigaasi, waxaana markiiba awoodda qabsaday ninka loogu magacdaray boqortooyada Cusmaankii. Dowladda Cusmaaniyiinta 1299 ilaa 1942 ayaa ay jirtay. Waxay ahayd dowlad Islaamiya taasi oo ay aasaaseen Cusmaankii koowaad. Dowladda boqortooyadani waxa ay xukuntay dhul aad u ballaaran, waxaana ka mid ah Aasiya sida Bariga Dhexe, waddanada maanta loo yaqaano Geeska Afrika iyo meelo badan oo ka mid ah Yurub. Boqortooyada dowladda Cusmaaniyiinta waxaa saldhigeeda ugu weyn u ahaa magaalada Istanbul oo maanta ka tirsan waddanka Turkiga. Asal ahaan Cusmaaniyiintu waxay ka soo jeedaan Aasiyada Dhexe, waana qabiil Turki ah oo la yidhaahdo Kaay. Waxay degi jireen buuraha Altai iyo badda Qaswiinka inta u dhaxaysa. Duulimaadkii Tataarka awgeed ayay uga soo qaxeen dhulkooda, waxaana ay degeen meel u dhow magaalada Khilaat. Muddo kadib duruufo jira awgeed waxay u guureen daarta Tijla, halkaasi ayuuna ku dhintay kaabaha qabiilkooda Saleyman Shaah. Qabiilka wuu qaybsamay Ordogolaal oo ahaa mid ka mid ah wiilasha Saleyman, iyo intii raacay waxay u guureen magaalada Arsanjaan. Waxay la kulmeen dagaal u dhexeeyey salaajiqada oo hoggaaminaya Calaauddiin iyo Khawaarsimiyiinta. Ordogolaal wuxuu la saftay oo uu taageeray Calaauddiin. Calaauddiin wuxuu uga abaal guday Ordogolaal inuu dejiyo meelo u dhow Ankara. Ordogolaal oo garab istaagiisa ayuu sii waday. Markii dambe Suldaanka salaajiqada ayaa siiyey mandaqada Sukuta ee xuduudda Brisanda. Wuxuu magacaabay ilaaliyaha xuduudka. Ordogolaal ayaa ku qaaday weerar badan dhulka Brisanda. Difaacyo qaar ayuu ka qabsaday, wuxuuna dhintay sanadkii 1281. Aasaasankii dowladda Cusmaaniyiinta kadib waxaa booskiisa loo magacaabay wiilkiisa Cusmaan Gaasi. Cusmaan wuxuu muujiyay siyaasad fiican. Dowladaha dariskiisa ee Turkida ahaa ayuu heshiis la sameeyey. Duulimada uu ku waday dowladdii Brisanda buu labanlaabay, waxaana uu qabsaday dhulal badan sida Karaca, Xisaar, Enagol, Belachika, Isniika, Askey iyo Shahar. Cusmaan xilligiisi waxaa dhacday dowladdii Salaaqijada. Dowladdu waxa ay u qaybsantay dowlado yaryar oo 10 ka badan, waxaana ka mid ahaa dowladdii Qarmaan, dowladdii Bilichandar iyo dowladdii Bunu Aydin. Cusmaaniyiinta ayaa ka mid ahaa imaradaha yaryar. Sanadkii 1299 ayaa la dhahaa waa bilowgii Cusmaaniyiinta.
كدي ميركا اي كاقو اين سالاتيقا دي وحينا موجيان اصلاان تا دول النمو وحينا سمايستين دولاد اداك اي عيدان اادو اوود بادان وحينا اي هدف كاليكتين فافين تا اسلام كا اسمان غاسي ايانا اها اساسها اسمان غاسي وحودين تاي ساند كي كوصاتح بغول اي الليح اي اللاباتكي ميلادiga حيليغا سيو عيدان كيسا وحا اي هريركا احاين مغالادا بورسا ويلكيسا اوران ايانا هو غامينا ايي ماركي لفورتا ايا لورر اي عثمان بورسا حالكاسي او لغو آساي وحا حيلكا كي اوغدن بي اي او دحلي ويلكيسا اوران إن كستو تاريخيانا دو كو مغا عابان سلطان حادانا عثمان ويليس لغو ميرين مغا عاسي نولشي سوحاي ميدسكا بسيدا او كفوك باشالكا وحاناو حامد إلاني جيري ناقانا دا سو جيرينكا اي كهور إمانايا شرعيقا إسلامكا تاريخيانكا خود بدين تا نهراوالي وحو شاقي إن عثمان مركي وردتايم إنو لو وحبكا تيجين وحدويا عانكا هاي سيفتيسا عمبور بيريد قار فرداه إيو كوح عريه أو مرتيد أوغو تلقلي أيوكا تيغي اسمان وحرير في علالها علمدا صوفيادا شيخ ليلاه دو عديب علي أيو آدو احترامي جري وحانو قرسدي كبديسا خيبتي كوهوات داوضيال إيو أساسيه دولة عثمانيين تا أيو نالكا كسو كوهينا قايب طلبات وحاينو كسو برنكتونا ويل كيسا دحلي إيو أرحان إيو dowladda da sidoo ka yeelay ilaa inuu ka gaarno isaga cid dhaxshay ugu dambeeyay taxneen wuxuu ku dambeyn doonaa qaabka ay ku burburtay dawladdi Ismaaliyiinta inagoo soo bandhigi doona boqorba boqorkii uu ka dambeeyay waxyaalaha isbeddelka ee uu sameeyay aad iyo aad baad sidtiin waxa ka soo leeyahay video like saarto channelka dadku subscribe saar aad iyo aad baad sidtiin wayno iyo qaybteen walaal.